يوحناها قوات عطب كقوات وحان ودين سوغورينا وحكو سابسان وحي تريو بلوغي تري وانو مغالي وانو اندها يغا كوارغني وانو اغني وعي قعمها يغو تابتين و اريغا نلوشا نلوشا والموتي وان وارغني وانو مراكورينا وحانو ادين كوارغينا نلوشا ولغيرا taabaha la jirtay oo nala muujiyay wixii aanu aragnay oo aanu maqalay ayaanu idinka waramayna si aad idinkuna noo soo wehelisaan oo wehelnimadeenu waa mid la jirta aabaha iyo wiilkiisa ciise masiix oo waxaanu waxyaalaha idinku soo qoraynaa si ay farxadiinu u goosanto warkii aanu ka maqalay oo aan idinka waramayo wuxuu yahay in ilaah nuur yahay oo isaga aan gudur ku jirin innaba haddaynu nidhaahno wehelnimo ayaynu la wadaagnaa isaga oo aynu gudurka ku soonno been baynu sheegnaa oo runtaa ma fallo laakiin haddaynu nuurka ku soconno siduu isaguba nuurka ugu jiro wehelnimo ayaynu isla wada wadaagnaa oo dhiigga ciise oo wiilkiisa wuxuu inaga nadiifiyaa dembi oo dhan haddaynu nidhaahno dembi ma lihi nafsaddeenna ayaynu khiyaanaynaa oo runtuna inaguma jirto haddaynu dembiyadeenna firanno isagu waa aamin iyo caadil inuu dembiyadeenna inaga cafiyo oo uu inaga nadiifiyo xaqdarrada oo dhan haddaynu nidhaahno ma aynu dembaabin waxaynu ilaah ka dhignaa beenaale oo ereygiisu inaguma jiro yooxanaha koowaad cutubka labaad caruurteediiay waxaan waxyaalahan idinku soo qorayaa si aydnaan u dembaabin oo qofuun hadduu dembaabo waxaynu xagga aabbaha ku leenahay dhexdhexaadiin waana ciise masiix kan xaqaa oo isaguna wuxuu dembiyadeenna u yahay kafaara gudka oo kuweenna oo keliya uma aha ee weliba wuxuu u yahay dembiyada dunida oo dhan oo taas ayaynu ku garanaynaa inaynu naqaan isaga haddaynu qaynuunadiisa adkayno ka yidhaahdo waan aqaan isaga oo aan qaynuunadiisa adkayn waa beenaale oo runtu kuma jirto isaga laakiin kan ereygiisa adkeeya runtii ilaa jacaylkiisu wuu ku dhahiyaa isaga taas ayaynu ku garanaynaa inaynu isaga ku jirno kan yidhaahda isaga ku jiraa waa inuu u socdaa siduu isagu u socday gacaliyayaalow qaynuun cusub idiin soo qori maayo laakiin waxaan idiin soo qorayaa qaynuun hore oo aad tan iyo bilowgii haysateen qaynuunkii hore waa hadalkii aad bilowgii maqasheen oo weliba qaynuun cusub ayaan idiin soo qorayaa kaas oo isaga iyo idinkaba ruun idinku dhexa maxaa yeelay gudcurku waa dhammaanaya oo nuurka runta ahma iminku iftiimaya kan yidhaahda nuurkan ku jiraa oo walaalkiis neceb wuxuu ku jiraa gudcurka ilaa iminkada kan walaalkii jecel nuurku ku jira oo wax lagu xumaado kuma jiro isaga laakiin kan walaalkii necab gudcurku ku jiraa oo gudcurku ku socdaa oo garan maayo meeshuu marayo waayo gudcurka ay dhihiisa tiray waxbaan idii soo qorayaa carruurtaydiiyey maxaa yeelay dembiyadaynii waa laydinka cafiyey magiciisa aawadiis aabbayaashow waxbaan idii soo qorayaa maxaa yeelay waad garanaysaan kan tan iyo bilowgii jira ragga dhallinyarada ahow waxbaan idiin soo qorayaa maxaa yeelay idinku kan sharka ayaad ka adkaateen carruurta idiiyey waxbaan idiin soo qoray maxaa yeelay aabbaha waad garanaysaan aabbayaashow waxbaan idiin soo qoray maxaa yeelay waad garanaysaan kan tan iyo bilowgii jira ragga dhallinyarada ahow waxbaan idiin soo qoray maxaa yeelay waad xoog weyntiin oo ereygayda baa idinku jira oo kan sharka ayaad ka adkaateen dunida iyo waxyaalaha dunida ku jira tobanna ha jeclaanina qofuun hadduu dunida jeclaado jacaylka aabbuhu kuma jira isaga maxaa yeelay waxaa dunida ku jira oo dhan oo dabaca jirka iyo dabaca indhaha iyo fahanka nolosha xagga aabbaha kama yimaadaan ee waxay ka yimaadaan xagga dunida oo duniduna way idlaanaysaa iyo dabaceeduba laakiin kan doonista ilaah yeelaa wuu jirayaa weligiis carruurtaydiiyey waa saacaddii u dambaysay oo sidaad maqasheen inuu kan masiixa ka geesta imanayo weliba iminka kuwa badan oo masiixa ka geesta ayaa kacay daawadeed ayaynu ku garanaynaa inay saacaddii u dambaysay tahay way inaga baxeen laakiin kuweynii ma ay ahayn
haddii ku weyn lahaayeen way inala joogi lahayn, laakiin way inaga baxeen oo taasaa caddaynaysa inaanay ku dhigood inaga mid ahayn. Laakiin idu waxaad yeesub geed ka timid ka quduuska oo wax walba waa taqaaniin. Wixii aan idiin soo qoray uma aan soo qorin aqoonla'aantiina xagga runta awadeed, laakiin waxaan u soo qoray aqoonta aad runta taqaaniin iyo inaanay beenina runta ka iman aawadood. Waa kuma beenaaluhu kan dafiraa inuu ciise yahay masiixa mooyaane, isagu waa kan masiix ka geystaa, waana ka dafira aabbaha iyo wiilka. Kuwa lakii wiilka inkiraa ma leh aabbaha, laakiin ka wiilka dartaa aabbuhu leeyahay. Haddaba idinku waxa tan iyo bilowgii maqlayseen aa idinku sii jiro. Haddii wixii aa tan iyo bilowgii maqlayseen idinku sii jiro, idinkuna waxaad ku sii jiri doontaan wiilka iyo aabbaha. Oo kale waa ballankii uu inoogu ballan qaaday oo ah nolosha weligeeda. Waxaan idiin soo qoray waxyaalaha ku saabsan kuwa idin khiyaanaynaya. Sukidda aad ka hesheen isaga way idinku sii jirtaa, oo uma aad baanideen in idina wax idin barto. Laakiin sida sukiddiisu wax walba idin barto oo ay run u tahay, meenaanay oo ahayd, waa inaad siday wax idin bartay ugu sii jirtaan. Oo iminka carruurtaydiiya sii jir isaga, oo kolku muuqdo aynu kalsoonaan doonno, oo iyaynaan waqtiga imaatinkiisa ka xishoonin inaynu hortagno. Haddaad ogtihiin inuu xaq yahay, waxaad weliba ogaataan in mid walba oo xaqnimo falaa uu isaga ka dhashay. Yooxanaaga koowaad cutubka saddexaad. Bal ogaada siduu yahay jacaylka aabbuhiina siiyey, taasoo ah in laynoogu yeedho carruurtayda, oo saasaynu nahay. Sidaa awadeed dunidu ina garan mayso, maxaa yeelay isagaba maay garanaynin. Gacliyayaalow iminka waxaynu nahay carruurtayda, oo weli waxaynu noqon doonno laba muujin. Laakiin waxaynu og nahay in goortuu muuqdo aynu noqon doonno sidiisa oo kale, waayo waynu arki doonaa isaga siduu yahay. Oo mid kasta oo waxyaalahaas ka rajeeya isaga naftiisu daahiriyaa siduu isaguba daahir yahay. Kii kasta oo dembi falaa wuxuu falaa caasinimo, oo dembigu wuxuu yahay caasinimo. Oo idinku waad ogtihiin in isagu u muuqday inuu dembiyadeenna inaga qaado, oo isagu dembi male. Kuwaallakii isaga ku sii jiraa ma dembaabo, kuwaallakii dembaaba ma uu arkin isaga, oo weliba ma yaqaan isaga. Carruurtaydii ayaan cidiina khiyaanayn. Kii xaqnimo falaa waa xaq siduu isaguba xaq u yahay. Kii dembi falaa wuxuu yahay kan Ibliiska, oo Ibliisku tan iyo bilowgii ayuu dembaabayey. Kaas awadeed ayuu wiilka Ilaah u muuqay inuu baabi'iyo shuqullada Ibliiska. Kuwalla kii Ilaah ka dhashay dembi ma falo, maxaa yeelay Ilaah dabiicaddiisu way ku sii jirtaa isaga, oo ma dembaabi karo, waayo wuxuu ka dhashay Ilaah. Tan ayay carruurta Ilaah iyo carruurta Ibliisku ku kala muuqdaan. Kuwalla kii aan xaqnimo falin ma aha kan Ilaah, oo waxaa la mida kan aan walaalkii jeclayn. Oo kanu waa warkii aa tan iyo bilowgii maqlayseen, taasoo ah inaynu isjeclaano oo aynaan ahaanin sida Qaabiil oo ahaa kan sharka leh oo walaalkii dilay. Oo muxuu u dilay? Waayo shuquulladiisu waxay ahaayeen shar, oo kuwii walaalkiisna xaq bay ahaayeen. Walaalayaalow, ha la yaabina haddii ay dunidu idin necab tahay. Waxaynu ognahay inaynu dhimashada ka soo gudubnay, oo aynu u soo gudubnay nolosha, maxaa yeelay walaalaha ayaynu jecelnahay. Oo ka ah walaalkii jeclayn dhimashadu ku sii hadhaa. Kuwa alla kii walaalkii necab waa dhiigqabe, oo idinkuna waad ogtihiin inaanu dhiigqabe lahayn nolosha weligeeda oo ku sii jiraysa. Taasaynu jacaylka ku garanaynaa, waayo isagu naftiisu u bixiyey aawadeen, oo innaguna waa inaynu nafteenna u bixinno walaalaheen. Laakiin kan le xoolaha dunidan oo arka walaalkiis oo baahan oo qalbigiisa ka xidha, sideebaa jacaylka Ilaah ugu sii jiraa isaga? Carruurtaydiiya iyo inaan ku jeclaan hadalka iyo afka toona, laakiin camalka iyo runta aan ku jeclaan. Oo taasaynu ku garan doonaa inaynu kuwa runta nahay, oo aynu isaga hortiisa qalbigeenna kaga dhiiri gelin doonaa xagga waxalla wixii qalbigeennu inagu eedeeyo.
maxaa yeelay ilaah waa ka weeyahay qalbigeenna oo wax walbaba uu og yahay. gacaliyaalow, haddii aan qalbigeennu in eedayn, kalsoonaan ayaynu ku leenahay xagga ilaah oo wax kastoo aynu ka barinno waynu hellaa. maxaa yeelay qayrunnadiisa ayaynu xajinnaa oo waxaynu falnaa waxa isaga ka farxiya. oo kanu waa qayruunkiisa, taasoo ah inaynu rumaysanno magaca wiilkiisa ciise masiixa oo aynu jeclaanno siduu qayruunka inoo siiyey. oo kii xajiya qayrunnadiisa wuu ku sii jiraa isaga, isaguna wuu ku sii jiraa. oo saasaynu ku garanaynaa inuu isagu inagu sii jiro xagga ruuxa uu ina siiyey. yooxanaha koowaad cutubka afraad. gacaliyaalo, waa rumaysanina ruux walba, laakiin ruuxyada tijaabiya si aad u hubsataan inay kuwa ilaahiyeen. waayo nebiyo badan oo been ayaa u soo baxay dunida, taasaad ku garanaysaan ruuxa ilaah. ruux walba oo qirtaa in ciise masiix jir ku yimid waa ku ilaah, oo ruux walba oo aan qiran ciise masiix ku ilaah ma aha. oo kanuna waa ruuxa kan masiixa ka geystaa oo aad maqasheen inuu imanayo, iminkana dunidu ku jira. carruurtaydii kuwa ilaah baad tihiin oo iyagaad ka adkaateen, maxaa yeelay kaydu ku jira ayaa ka weyn ka dunida ku jira. iyagu waa kuwa dunida, oo taas aawadeed waxay ka hadlaan waxa dunida, oo duniduna way maqashaa. innaguna kuwa ilaah baynu nahay, ka ilaah yaqaan waayna maqlaa, oo ka aan kan ilaah ahayna inama maqlo. taasaynu ku garanaynaa ruuxa runta iyo ruuxa qaladka. gacaliyaalow, aynu jeclaanno, waayo ilaah baa leh jacaylka, oo mid walba oo jecel wuxuu ka dhashay ilaah. ilaah buuna yaqaan, oo kaa jeclaynina ilaah ma yaqaan, waayo ilaah waa jacayl. ilaah baa wiilkiisa keliya oo dhashay dunida u soo diray si aynu ugu noolaanno isaga, oo taasaa jacaylka ilaah laynoogu muujiyey. oo taas jacayl baa ku jira, mana aha inaynu ilaah jeclayn, laakiinse isaga ayna jeclaaday oo wuxuu wiilkiisa u soo diray si uu kafaaragudka dembiyadeenna u noqdo. gacaliyaalow, haddii ilaah sidaa inoo jeclaaday, waa inaynu jeclaanno. cidina ilaah ma arkin marnaba. haddii aynu jeclaanno, ilaah wuu inagu jiraa oo jacaylkiisu waa inagu dhan yahay. ruuxiisu ina siiyey, oo taasaynu ku garanaynaa inaynu ku sii jirno isaga, isaguna inagu sii jiro. innagu waxaynu aragnay oo waxaynu markhaati u furaynaa in aabbuhu wiilka soo diray si uu badbaadiyaha dunida u noqdo. kuwa alla kii qirtaa inuu ciise yahay wiilka ilaah, ilaah baa ku sii jira isaga, isaguna wuu ku sii jiraa ilaah. oo innaguna waa garanaynaa oo waan rumaysannahay jacaylka ilaah inoo qabo. ilaah waa jacayl, oo kii ku sii jiraa jacaylka ilaah wuu ku sii jiraa, ilaahna isagu wuu ku sii jiraa. taasaa jacaylku kaamul inoogu noqday si aynu kalsoonaan u lahaanno maalinta xisaabta. maxaa yeelay siduu isagu yahay ayaynu innaguna dunidan ku nahay. jacaylku baqdin ma leh, laakiin jacaylka kaamilka ay baqdinta dibaddu u saaraa, waayo baqdintu ciqaab bay leedahay, oo kii baqaana kaamil kuma noqdo jacaylka. waynu jecelnahay isaga, waayo isaga horay inoo jeclaaday. haddii qof yidhaahdo ilaah waan jecelahay oo uu walaalkiis neceb yahay, waa beenaale. maxaa yeelay kan aan jeclayn walaalkii uu arko, sidee buu u jeclaan karaa ilaaha uusan arag? oo waxaynu isaga ka haysannaa qayruunka, kaas oo ah kii ilaah jecel walaalkiina ha jeclaado. yooxanaha koowaad cutubka shanaad. kuwa alla kii rumaysta inuu ciise yahay masiix, ilaah buu ka dhashay, oo kuwa alla kii jecel kan dhalay kan isaga ka dhashayna wuu jecel yahay. taasaynu ku garanaynaa inaynu carruurta ilaah jecel nahay goortaynu ilaah jeclaanno oo qayruunkiisa xejinno. waa kan jacaylka ilaah, kaasoo ah inaynu qayruunnadiisa xejinno, oo qayruunnadiisuna ma cusla. kuwa alla kii ka dhashay ilaah wuxuu ka adkaadaa dunida, oo waxaa libta ka adkaata dunida ah rumaysadkeenna. waayo kan dunida ka adkaada kan rumaystaa inuu ciise yahay wiilka ilaah mooyaane.
kanu waa kii biyo iyo dhiig ku yimid oo Ciise Masiix biyo kaliya kuma iman laakiin wuxuu ku yimid biyo iyo dhiig oo waa ruuxa kan marag fura waayo ruux waa runta waxaa jira saddex marag fura waana ruuxa biyaha iyo dhiigga oo saddexdaasuna waa isku mid haddii aynu marag furka dadka aqbali lahayd marag furka ilaah baa ka weyn waayo marag furka ilaah waa kan oo ah inuu weelkiisa ka marag furay ka weelka ilaah rumaysta maragu ku haystaa nafsadiisa dii aan ilaah rumaysanna wuxuu isaga ka dhigay beenaale maxaa yeelay wuxuusan rumaysan maraggii uu ilaah ka marag furay weelkiisa maragguna waa kan kaas oo ah in ilaah ina siiyey nolosha weligeeda oo ay noloshan weelkiisa ku jirto kan wiilka haystaa noloshuu leeyahay dii aan wiilka ilaah haysanna nolosha ma leh waxyaalahan waxaa lagu soo qoray idinka oo rumaystay magaca wiilka ilaah si aad u ogaataan inaad nolosha weligeeda leedihiin oo tanu waa kalsoonaanta aynu isaga ku qabno taasoo haddaynu waxuu doonistiisa ku barino isaguna maqla oo haddaynu ognahay inuu inaga maqallo wixii aynu ka barino waxaynu ognahay inaynu leenahay waxyaalihii aynu isaga ka barinay haddii qofuun arko walaalkii oo samaynaya dembi aan xagga dhimashada ahayn waa inuu ilaah baryo isaguna noloshuu sii doonaa kuwa samaynaya dembi aan xagga dhimashada ahayn waxaa jira dembi xagga dhimashada oo anigu odhan maayo kaas ha ka tukado xaqdarada oo dhan waa dembi oo waxaa jira dembi aan xagga dhimashada ahayn waan ognahay in ku alla kii ilaah ka dhashay aanu dembaabin maxaa yeelay kii ka dhashay ilaah naftiisu ilaaliya oo ka sharkadayna ma taabto waxaynu ognahay inaynu kuwa ilaah nahay oo ay dunida oo dhammuna ku jirto gacanta kashar kale waxaynu ognahay in weelka ilaah yimid oo wuxuu ina siiyey garasho si aynu ugu garanno kan runta innaguna waa ku jirnaa kan runta oo wiilkiisa ee Ciise Masiix kanu waa ilaaha runta iyo nolosha weligeeda carruurtaydiiyay sanamyada iska ilaaliya.